kala fadhi uu shir guddoominayay guddoomiye ku xigeenka baarlamaanka Soomaaliland Axmed Yaasin Shaqaale ayaan le maalintii shalay ahayd kala fadhigaasi ayaa wax looga doodayay sidii laba xubnoodba ugu soo dari lahaa guddiga komishanka doorashooyinka ayaa waxa kalfadhigaasi ku kala dareeray xildhibaanadii ka soo jeeday daribyada Soomaaliland gaar ahaan gobollada Awdal Sool iyo Sanaag. Xildhibaanadaasi ayaa waxay tilmaameen in deegaanadooda aanay doorasho ka dhacaynin, iyagoona arrintaasi u sababeeyey arrintaa Saami Qaybsiga ilaa iyo xal laga gaadho. Haddaba arrinta Saami Qaybsigu waxay noqotay mid ay ku kala aragti duwan yihiin bulsho weynta Soomaaliland, khaasatan bulshada gobolkani Awdal. Qaar ka mid ah waxgaradka bulshada Boorama ka soo jeeda ayaa amuurtaas waxay ku tilmaameen inka gobol ahaan ay diyaar u yihiin in doorashada ay ku galaan sidii hore oo iyadu ah 13-kii xildhibaan. Waxgaradkaasi ayaa iyagoo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxay tilmaameen saamiyadan iyo waxaan la sheegayo qoladan reer Awdal ee waxyaabay ku noqonayaan la leeyahay dawladda Soomaaliland waxaa lagu dhisay Awdal. Meeshii lagu dhisay weeye cid walba inta gacmaha la soo qabtay halkana lagu dhisay. Wixii ay sheegteen imisa qolo walba wax la yidhi maxaad sheeganaysaan? Imisa la idigu siiyay? Imisa beelood? Saddex beelood baanu nahay bay yidhaahdeen reer Awdal. Saddexdii beelood waa lagu siiyey, weliba waa loo raxeeyey, ka badan baa la siiyey. Haddaad doonaysaan runta, haddaad doonaysaan in ka badan baa la siiyey. Cisho walbana waxay dhegaha iyagu maqlaan. Waxaan doonaynaa Saami Qaybsi war ninka aqalkiisii oo la joogo oo lagu xurmaynayo oo waxa uu doono uu helayo ninka wuxuu sheegtay la siiyey. Muxuu ka doonayaa dadka maaflagaadu? Wuxuu ku doonaya ma in la caayu doonaya qalad iyo gaf weeyaan. Waxa aan kula soconaa dadka, waxaan qaadanay, een dooranay, een intaasoo beelood baan nahay aan nidhi hala iska daayay laqwiga iyo waxa meel ka dhacaa la iska daayay. Saasaan u sheegaya reer Awdal kolkii isaaqu istirsanayay ee uu beelaha tirsanayay inta Ayuubka in leeg baad sheegateen dee haydii la qarqadhayn 13 goobood kabahan u gashaday diyaar baan u nahay, waan codaynaynaa. Doorashadana waa la gelayaa, lagu carqaday in maayo dadka reer Soomaaliland. Saami baan doonaynaa goor walba nin ku jira xildhibaanho baarlamaan ku jira ummadda maqashiinayo adeer 15 sannadood bay joogeen, kumana cimri dheeraysan karaan. Doorashadu ma qabsoomaysa ilaa Saami la helo. Saamiga adigu ma haysid adeer ninkaaga ku jira baarlamaanka ummadda haysa. Ummadduna waxay doonaysaa inay doorasho qabsanto. Doorashadana diyaar baanuuna inaan qabanno, annaga inaan naga goodaa doorashadu iyo adiga kaama goodo. Doorashada aan ka hadlaynaana waxa weeye doorasho madaxweynaha dalku uu ballanqa waqtigeedii inay dhacdana waan ugu talagalsannahay. Ninka maanta gudmulax ku meeraysanaya ee 15 sano fadhiyey meesha, ee isla maanta Saami baan ka hadlayaa, wax annaga iyo ummadda iyo bulshada midna saameeya maaha. War gudmulax laguma meeraysanayo. Maalintii madaxweynaha dalku uu ballan qaaday, madaxweynaha dalku maalintuu ballan qaaday doorashadii, sideedan anagu diyaar ugu nahay, dadweynuhuna diyaar ugu yahay, inta goobood ee nahayna ama diyaar baan u nahay anagu. Waxa weeye awrka Saamigu 3 madaxweyne hor u soo raraa, welina waa raray. Saamiguna golaha wakiilada iyo xildhibaanada ma aha. Nafta markaa halkaa xaabadaha soo gaadho ay baxaysa, toobada lama aqbalo. Ma naftii ka sii baxaysaa ina galaafan maayaan, danaheenna iyo arrimaheennana lumin maayaan. Gobolkuna wuxuu leeyahay hoggaan buu leeyahay, qaranku madaxweynuu leeyahay, gobolkuna madaxweyne ku-xigeenka ah hoggaanu ah, isagoo madaxweyne qaran qaranka ah, haddana gobolku ka soo jeeda iyo lama gelayo doorasho suurtoobi mayso. Gobolku doorashada diyaar buu yahay, waana gelayna goob kastana nabad baa lagaga codayn. War doorashada
lama qabanayo la yidhi gobolka waa la qabanayaa shaqsiga sagaal bilood fadhiya ayaa yidhi nabadela waraab nabadelona doorta ka 15 sano fadhiyaana wuxuu yidhi aan sii fadhiyee suga maanta umay ninkii sagaalada dabtay ee liba wax u galay muxuu yidhi tan uma daban war saamigii haddaan la jahwareerinayn saamigii haddaan la jahwareerino meel kale loo tilmaamayn saamigu xildhibaano la doorto iyo gola deegaano la doorto maaha war gobolka ma jira habaabinina waddadiisaa ka weecinina waxaad u weecisaan waddada uu leeyahay saami wax la yidhaahday doorasho ku xidhmaysaana ma jiro nimanka shirka jaraa'id maalin walba qabanaya ee 15 sano cimri dhererka ay ku dheeraysanayaan marba saami sheegaya marba saami markii la dooranayay waa ninka 15 sano ku filaa waayey dee horta doorasho dambe inaanu ka qayb galano cidii doonay waxaa u qaban boogiya ree awlan haddii aanu nahay berri baanu codka ku ridanaa mana matalaan kuwaas si kastaba ha ahaatee arrintani saami qaybsiga ayaa hadal haynteedu waxa uu ku soo beegmay xilli dhowaantani ay heshiis saddex geesood ay wada seexdeen xukuumadda soomaaliland iyo labada xisbi mucaarid taasi oo iyadu lagu heshiiyey in doorashadu ay dhacdo sanadkani dabayaaqadiisa haddaba shacabka gobolka awdal ee iyagu taageeray in doorashadu ay dhacdo lagu naqalo sidii hore ayaa noqonaysa weji cusub oo hor leh oo wax ka beddelaysa arrinta saami qaybsiga iyo guud ahaanba hadal haynteeda waa nuux kadiyo TV-ga caalamiga star